waxaan rabaa in aan ka hadlo hadal xalay toole uu kasoo yeeray cabdicaziis lafta dhareen. Runtii hadalkaasi wuxuu nala noqday hadal yacni cajiib ah oo aad iyo aad u yaab badan. Maxaa yeelay cabdicaziis waxa uu rabaa laba dhacdo aan isku mid ahayn in uu yacni isla mid dhigo, sababtoo ah dhacdada ka dhacday Koonfur Galbeed xasuuqa ahayd waxay ahayd xasuuq lagu laayay maati 16 qofood ah iyo intaasoo dhaawac ah. Xasuuqa Baydhabo ka dhacay waxa waaye xasuuq siyaasadeed, xasuuq loo adeegsaday awood dowladeed ayaa ka dhacay magaalada Baydhabo. Xasuuqa Baydhabo ka dhacay waa xasuuq siyaasadeed oo loo adeegsaday awood dowladeed iyadoo ay fuliyeen xasuuqaasi ciidamo ka tirsan dowladda iyo ciidamo Itoobiyaan ah, sida baraha bulshada aad ku wada aragteenbo. Marka waxaa yaab ah cabdicaziis isagoo weligiis ka hadlin xasuuqii Baydhabo ka dhacay raba inuu yacni ceryaamo isku qariyo ama yacni dadka yacni reer Koonfur Galbeed in uu yacni focuskooda u jeediyo meel kale uu u sameeyo marxababin, ayuu wuxuu xalay toola soo qaatay in yacni dad u dhashay Koonfur Galbeed lagu xasuuqay gaalkacyo. Okay, waa run, waa dhacday, waa dhacdo dhacday oo dhab ah waaye. Gaalkacay in dad lagu xasuuqay waa dhacdo dhab ah oo dhacday, balse cabdicaziis dhacdada gaalkacyo shalay iyo daraad ma dhicin. Waxay saan u malaynayo waxay ahayd bishii March. Cabdicaziis intaasi muxuu ugu hadli waayey? Cabdicaziis intaas muxuu ugu hadli waayey ilaa dhacdada gaalkacyo ka dhacday shalay iyo daraad midna ma ahayn? Cabdicaziis muxuu uga hadli waayey? Isagaa sheeganaya inuu yahay madaxweynihii Koonfur Galbeed muxuu uga hadli waayey? Haddii hadalkii xalay toole uu ku hadlay uusan ahayn hadal farmaajo u soo dhiibay, uusan ahayn, muxuu markaa u hadli waayey oo u dhihi waayey gaalkacyo dad baa lagu xasuuqay? Muxuu u dhihi waayey? Muxuu statement u soo saari waayey? Muxuu u dacwoon waayey? Muxuu u hadli waayey? Cabdicaziis haddii mataqaana uu damiir iyo damqasho leeyahay, maanta markii farmaajo uu ku soo yacni arintii yacni xasuuqii Baydhabo oo golaha ammaanka ay ka soo saareen mataqaana baaritaankii golaha ammaanka markii uu soo baxay, miyaa farmaajo la soo hadlay oo dhahay adda waxaa tidhaahdaa xasuuqa ka dhacay gaalkacyo? Labada dhacdo, laba dhacdo oo laisku qarin kara ma ahan. Cabdicaziis xasuuqa Baydhabo ka dhacay hortaadu ahaa ayuu ku dhacay iyadoo lagu kufsanayo kursigii hoggaanka Koonfur Galbeed, iyadoo lagu kufsanayo ayuu xasuuqaasi dhacay. Adiga sababtaadu u dhacay musharixii kula tartamayine Muqtaarow, adiga daraada ayaa loo soo afduubay. Haddaba waxa waaye walaalow, daraada waxaad tiri adigoo hadlayo codkaagaan haynaa, nin ka mid ah nin yacni rayid ah ayaa waxaa loo dilay, nin askari ah u dilay wax ka yar $1, adiga afkaaga ka sheegaya. Haddaba waxa waaye ummad haddii yacni hoggaankeedii uu noqdo la keensada u yahay adeega haddii uu noqdo hoggaankeeda, ummadda meel walba lagu dilaa, si walbana loo dilaa. Adiga u sabab ah ummaddan hoggaan ay u baahan tahay, nin yahow lasoo adeegsaday ee la keensaday adeegaha ah, ummadda adigaa baday wax walba oo ku dhaco ummaddan adaa u horseeday. Marka waxaan ku leeyahay dhacdada ka dhacday gaalkacyo iyo tan Baydhabo isku mid ma ahan, sababtoo ah xasuuqa ka dhacay Baydhabo waa xasuuq siyaasadeed oo awood dowladeed loo adeegsaday. Tanse ka dhacday gaalkacyo waa dhacdo meel walba ka dhacdo, waa dhacdo mataqaana booryaaneed oo ka dhacda meel walba ka dhacdo waaye. Teeda kale malaaqyadii iyo waxaa tegey xildhibaanadii Koonfur Galbeed ka soo jeeday iyo malaaqyadoodii ayaa gaalkacyo tegey. Adiga weligaa kama aadan hadlin, waxaad sugaysay amar farmaajo ayaad ka sugaysay ilaa uu kaa dhaho hadal, xalay toole ayaad coroday oo aad hadashay.
hadalkii aad hadashayne waxa uu noqday hadal yacni ujeedadiisu tahay in aad dadka ku kicisid, aad tiraahdid gaalkacyaal idin wax suuqay, aad ka jeedisid indhahooda dadka waxa adiga hoostaada lagu xasuuqayo aad ka jeedisid ayaad ugu talagashay. Taas ummadda yacni waa ka baraarugsan tahay, weyna ka dharagsan tahay, lagaa yeeli maayo. Marka walaalo macan adiga babal ku haysana ma Cabdicaziis nafta gareen, adiga kuma haysana annaga. Adiga waxaad tahay nin la keensaday, nin la keensadayna annaga ma haysano. Annaga waxaan haysanaa ninkii adiga ku keensaday ee xilka ku ummadqaala ku kufsaday kursiga ee haddana shacabkeeni awood dowladeed ku xasuuqay, annaga kaasaan haysanaa. Waxaan leeyahay maxamed cabdullaahi farmaajo, xasuuqii baydhawa aad ka geysatay oo ciidamada Itoobiyaanka aad u adeegsatay waa qaan qoorta kuu suran oo lagugu qisaasi doono. Haddii xilka aad dacwadaadina waxay taalaa maxkamadda dembiyada adduunka, dacwadaada taalaa caalamka oo dhanana markhaati ka ah xasuuqii baydhawa aad ka fulisay adigoo adeegsanaya awood dowladeed. Waa tii ay soo saareen golaha ammaanka, wax qarsoodi ah maahan. Maxamed cabdullaahi, haddii aad xilka ka dhacdid iyo haddii aad haysidbo, waxaa nagu ballan ah in mataqaana maxkamadda dembiyada adduunka lagu horkeeno. Haddii aad dhibatidne, in mataqaana owlaadaada laga gudi doono, sababtoo ah ilmihii aad waalidkood iyo walaalahood laysay inay weerarayaan ma mogtahay. Ilmahaagay ka gudayaan ilmihii aad mataqaana agoonsiisay, aad agoontoomaysay, ilmihii aad waalidiintooda xasuuqday, aad baydhabar ku xasuuqday, ilmihii aad waalidiintooda baydhabar ku xasuuqday inay weerarayaan ma mogtahay farmaajo. Ilmahaagay ka gudayaan waa balan Ilaahay, haddaad nooshahayna waa qaan qoorta ku suran oo aanan kaaga hari doonin. Waa igu wallaahi inaan lagaaga haraynin. Inta aad dunida ku nooshahay, qaantaan qoortay ku sulan tahay, maatadii aad baydhabar ku xasuuqday lagaaga hari maayo. Mukhtaar heesmadiisane hadday wax ku tarayso hayso, waxaan leenahay kumanaan Mukhtaar baan leenahay, kumanaan Mukhtaar baan leenahay, waxaan ku leeyahay kumanaan Mukhtaar baan leenahay. Xasuuqii maatada baydhabo aad ku xasuuqday 13-kii ilaa 16-kii Diseembar ee 2018-kii, waxaan ku leeyahay waa qaan qoorta ku suran, farmaajo waa lagugu qasaasaa ifka iyo aakhira. Ilaahay hortiisa qasaasay ku tahay ayaa ku yaalo. Ifka intaad ku nooshahayna kaaga hari mayno. Haddii aad dhibatidne, caruurtii aad agoomaysay inay weerarayaan ogow ay caruurtaada ka gudi doonaan. Wabillaahi tawfiiq.